أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند فكستا أو معنها مانتا أو كيسكي إكران كهالي أو لدبجوغا diyaarad sidee meedadka allah uu naxariistay aamino maxamed abdi iyo mid ka mid ah nabadoonada beesheeda ayaa soo cagadhigtay duurnimadii maanta garoonka diyaaradaha aadan cade international airport ee magaalada muqdisho marxuum aamina ayaa ku geeriyootay weerar ismidaamin ah oo lagu leegtay gudaha magaalada baladweyne ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed xuseen roble madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Xeere iyo siyaasiyiinta axsaabta siyaasadda dalka ayaa ka qayb galay salaadii janaasada oo lagu tukaday gudaha garoonka diyaaradaha Aden Cade dadkii ka soo qayb galay salaadda janaasada ayaa Ilaahay uga bariyay marxuum Aamina Maxamed Cabdi in Ilaahay uu ka waraabiyo jannadiisa firdowso janaasada walaashan xilwaan Aamina Maxamed Cabdi أولاً الحيوانات وحي الله يقبر يا ندمي قد العفو قبر يد الله يبوها جيشيو يسوع شراء فضيو أهل كذي قرابة ذي ذنا وحالنا سمر مع الله كسيو يا دمان وما دسوا مالية أنت أمرك كنت بتعسيدة جريدة ولاشين أما دل كل لوج يستي وحنتوه مينين وياهي دل سياسة ذات ولو فيليه قامها أرجع سدة ولو فيليه قامها waarista lagu fuliyay sidaas ayaan anagu toomeynaa in aamina waxay calaamad u ahay cadaalada maadaama ay cadaalada imaaratay astaan u ahay in waxay xaq u leedahay inay hesho cadaalad hesho ummada Soomaaliyeed ee masuuliyiinta iyo cid kastana waxa waa xaq ay ku yeelanaysa waajibayna ku tahay inay wada raadiyaan dhamaan ummada Soomaaliyeed ee dhawaanad baarlamaanka Soomaaliya iyo dhamaan qaraabada iyo ahalka iyo asxaabta waxaan leeyahay ilaahay uu rabbi uu naxariisto adoomadaas ay ka mid tahay xildhibaan aamina ilaahay uu naxariisto ilaahuu dambigooda dhaaf ilaahay uu rabbi uu gadaashoodna ilaahu waana fidnayna rabbi raxmaanow ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadan joogtada iska socoto inuu ilaahay amni iyo nabadgelyo ilaahay nagu bedelaan ilaahay ka rajaynaynaa maxamed cabdi oo qaali nagu aheyd allah uu naxariisto markay codkaygu waa googo'a si saxam u hadli kari xaalo dhan ma seexanin dhimashadeedii markii la ii soo sheegay walaasheen allah uu naxariisto kitaabkeed midigta allah ka siiyo jannatul firdowsi ayaan ugu duceynaynaa wax kale u qaban karno malahan intii la dhimatana allah uu naxariisto intii dhaawacna allah boosiyo intii ka soo qayb gashay oo nagu maamuustana ilaahay waxaaga baryaynaa maxaa jannatul firdowsi dhammaantood oo ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee ugu muxuu ahaa ra'iisul wasaarayaashii oo qaranka kulli dhammaan saxaafadda haweenka xildhibaanada labada aqal muxuu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dhammaan intii ka soo qayb gashay intii aanan xusina oo ka soo qayb gashana waxaan leeyahay saantiina saan allah ka dhigo waa idiin duceynaynaa walaasheennana qalbigeenna muxuu ahaa kama go'eyso jannatul firdowso ayaan ugu duceynaynaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun walaasheen geeridii ku timid xildhibaanad aamin maxamed cabdi ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo qarankii ka baxday iyo qoyskii ay ka baxday intaba ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo ayadana qabrigeedaas u waasiciyo dhib weynaa meesha xali ka dhacay runtii dhaawac badanaa jira dhimasho badanaa jirta ilaahayga subxaanahu watacaala ayaa u boogadhayo intii dhaawacantay intii dhimatayna allah u naxariisto waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii madaxweynayaalkii ra'iisul wasaarayaalkii ka soo qayb galay janaasada nagula dukadeen waa u mahad celinayaa dhammaantiin baada saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee ka soo qayb galay intaba waan u mahad celinayaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kursiga tirsigiisu yahay 135 ayay u sharaxneed ka horgeerideeda meedka xildhibaan aamina maxamed cabdi ayaa lagu wadaa in maalinta berita ah lagu aaso magaalada muqdisho dhinaca kale dhaawacyo aada u fara badan oo laga keenay magaalada baladweyne ayaa la soo gaarsiiyey magaalada muqdisho kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada magaalada dhaawacyadan ayaa qaarkood waxay yihiin kuwa aada u daran kuwaasi oo si weyn ay u saameeyeen qaraxyadii ka dhacay magaalada baladweyne ee xarunta gobolka hiiraan
ilaa 15 ruux ayaa booliska gobolka Hiiraan ay sheegeen inay ku geeriyoodeen weeraradii xalay ka dhacay magaalada Baladweyne halka 30 kalena dhaawac ay ka soo gaareen. Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay taliyihii hore ee naba sugid December bulsho oo shaaciyay ujeedka laga lahaa qaraxyadii laga geystay magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo si toos ah ugu hanjabay dadkii ka dambeeyay dilkii xildhibaanad Aamino iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Asqaran ayaa loogu sameeyay magaalada Muqdisho xildhibaanadii aan ku horeeyay agaasimihii hore ee hay'adda naba sugidda iyo sirdoonka qaranka mudane Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbololshe ayaa bixiyay xog iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan qaraxyadii xalay ka dhacay gudaha magaalada Baladweyne kuwaasi oo mid ka mid ah lagu qaarijiyay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi. Sanbololshe oo waraysi gaar ah siiyay VOA-da ayaa shaaciyay in qaraxa koowaad oo lala beegsaday Aamina uu ahaa mid siyaasadeysan oo lasoo qorsheeyay si loogu qaarijiyo. Qaraxa Aamina lala beegsaday waa mid loogu talagalay in lagu qaarijiyo Aamina oo ahaa mid siyaasadeysan, ayuu yiri xildhibaankii hore. Siyaasiga caanka ah Sanbololshe sidoo kale wuxuu sheegay in ujeedka qaraxyada laga lahaa ay ahaayeen in lagu qalqalgeliyo amniga doorashada ka socota magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay. Siyaasiga caanka ah oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ayaa ku sugan Baladweyne isaga oo u tagay ka qaybgalka doorashada, wuxuuna sheegay in weli xaaladdu ay qasan tahay. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo su'aalo badan iyo shaki uu ka dhashay qaraxyadani oo mas'uuliyiin ay xildhibaano ay ku jiraan ay ku eedeeyeen Filla Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, dantii ay ka lahaayeen Filla Soomaaliya waa ay gaareen qof kasta oo kiiska Hiiraan tahaliil ka daba hadla, sidaan ayay u qaarijinayaan. Janis ayay ku heleen waa ayna dileen. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Roble iyo xubno ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka oo ka qaybgalay salaadda janaasada xildhibaanad Aamina Maxamed iyo xildhibaan kale, Ra'iisul Wasaare xukuumadda Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo madaxdii hore ee dalka ayaa salaadda janaasaha ku dukaday meydka Allah u naxariiste. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxulow oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Baladweyne. Meydka marxuumiinta ayaa maanta laga keenay magaalada Baladweyne si Muqdisho loogu aaso, waxaana dadka ka qayb galay salaadda janaasada ka mid ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mursal, madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale. Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin ka mid ahay mucaaradka iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa aad ugu xumaaday qaraxa lagu dilay marxuumad Aamino Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanadii u doodayay maqnaanshaha Hiiraan tahaliil. Xildhibaanad Aamino ayaa ahayd macalimad dugsi quraan, macalimad iskuul, isla markaasina bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho aad ayay u yaqaaneen. Arday ay quraanka 114 soo bartay ayaa iminka baraha bulshada lagu arkayaa. Si kastaba ha ahaatee, qof qiimo weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed ayay tahay, baraha bulshada ayaana laga dareemayaa dilkeeda. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu si adag u cambaareeyay kana xun yahay falkii argagixiso ee ka dhacay Muqdisho iyo Baladweyne oo ah kuwa loogu gal leeyahay in lagu carqaladeeyo doorashada laguna cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu u arkaa in weerarkii ka dhacay xerada Afisyone ee u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo qaraxii ka dhacay Baladweyne ee lagu dilay Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed iyo muwaadiniin kale Soomaaliyeed ay yihiin kuwa isku xidhan oo abaabulan marka la eego goobaha la beegsaday, shaqsiyaadka la bartilmaameedsaday iyo xilliga lagu soo aadiyey, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tacsi ka sokow, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in falalka fulaynimo ee noocan ahi aysan marnaba ka hor joogsan doonin xaqiijinta in dalka ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ku booriyay feejignaan dheeri ah iyo in ay gacan ku siiyaan hirgelinta doorashada iyo in dalku yeesho hoggaan cusub oo ka samata bixiya xaaladda adag ee amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo bini'aadnimada. Taas oo ay macnaheeda tahay in hoggaan cusub la helo waa madaxweyne cusub in la helo.
فرين عاد ايه او تهي دوهان محمد عبدالله فرماجو او قدن بنتي رئيس الوزاري محمد حسين روبلي وحا او شعب صومالي دو حقيجين ايا ان حكومة ديسا اي كاقو انتهي ان دورشاد الدل كسو قبا قبو دو سيدا او قد نقصها بدن اسلام مركاسين اللي حساب تمو او عدالة دلهور كينو دن بيليا شنو عكستا او ايهين غور اي نقطبا وحا او نشعب صومالي دو او مهد علين ايا سيدا اي او قرب تاقين يهين عدالة ايه دولد نمدا ايو يري رئيس الوزاري محمد حسين روبلي روبلا ايا هنجباد دي سلقا ددامين كرا هدي مدح عصوب اي تماد دالك اين عدالد لو رادين دونو سيدا امينة ايا اكران تهليل اسلام مركاسين الدد كي كدام بيجي سيد توصل لو ودا اوجي هاي جيسم الريحان ياسين فري ديلاغو قسلا فهد ياسين حاج الداهر دوهاني محمد عبد الله فرماجو مرنبا امد صوماليات معافين دونان دقايستو اوغو هدادان حلقة خيبك النقون وحاد خيبك التهي دباتة دالك